بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسنا قيارتا ودا نقدا ونيساي كسو دوادا وركة تلفشيك وداك ودبدا ادعا وكودا ودون تار وحاكمين نقريو ميدوغا مشرحين تم دحوينها ومانتا كولان كوية شيء من غالدا ترمقدشو كاو لوغها اللي حالدا دلك صوماليا دولدا صوماليا وبلاودي باريتان ku aadan askari si xul ugu dilay magaalada Tarmuqdisho Axmed Cabdi Kaariye qorqor oo baatay shir gudoomiyay shir looga hadlayay dagaal ka dhanaa dagaal yahanada xarakada Al-Shabaab midowga musharaxiinta Soomaaliyeed oo habalyo u diray hoggaanka maamulka Soomaaliland wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kula looga hadlayay arrimaha doorashooyinka la qaatay xubno ka tirsan meesha caalamka wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka wadaag